bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel weliba aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka tv ga somali cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha tv ga uu ku leeyahay magaalada london waxaana u diyaaray inuu ila socodsiiyo anigoo ah maxamed cabdi caali daacad maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka soomaaliya ayaa maanta sii daysay wariyo shan bilood ku xirnaa magaalada muqdisho maxkamadda gobolka maroodi jeex ee hargeysa ayaa sheegtay in toddobada cisho ee soo socoto uu xabsiga ku sii jiri doono maamulaha guud ee astaan t v oo ku xiran magaalada hargeysa allaha u naxariistee doctore saxaawo cabdi oo in ka badan konton sano ka shaqaynaysay arrimaha caafimaad dalka soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada muqdisho wasiirka qorsheynta maamulka koonfur galbeed ayaa maanta kormeeray goobo loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobolka baay guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey doqo cusub iyo kii hore dhinaca kalena daawadayaal waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ciyaaraha iyo ganacsiga balse intaa ka hor aan ku yara hakanno qadar yar oo adeega bulshada ah si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaa xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doonto 24 GB maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka soomaaliya ayaa maanta waxay sii daysay wariyo shan bilood ku xirnaa magaalada muqdisho faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga saleeban xaaji axmed raage xukunkii maanta iridi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya kaas oo u dhacay si cadaalada waxaan leeyahay adoo maasantiinin markasta cadaalada hasareyso maasantiin shan bil oo ku xirnaa wariye maxamed cabdiwahaab awuuja eed xeeralaynta ciidamada qalabka sida ay ku soo ogtay wariye maxamed cabdiwahaab awuuja maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay bar yeeshay wariyahaasi kadib markii cadeema looway ee duuliyaha lagu soo ogay oo aheyd inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha al-shabaab maxkamadda fadhigeedii maanta waa ay ku soo saartay go'aanka wariyahaasi kiiska loo haystay ee eedda lagu soo ogay ee waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida in marka la eega cadeemaha lasoo bandhigay in maxkamaddu aysan iminka caddeysay in si degdega lagu sii daayo wariye maxamed cabdiwahaab abuuja oo ka mid a wariyaasha ka howlgal magaalada muqdisho maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysanay maxamed cabdiwahaab nuur wuxuuna ku jawaabay ma gelin dood dheer kadib maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida marka ay maxkamaddu dhagaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur uu galay eedda loo jeediyey marka ay dhagaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane maxamed cabdiwahaab nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka dooda u dhexaysay dhinacyada dacwada waxaa soo ifbaxay in maxamed cabdiwahaab nuur uusan gelin eedda lagu soo ogay waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga degdeg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan go'aanka maxkamadda kadib waxaa warbaahinta la hadlay wariye maxamed cabdiwahaab abuuja waxaana uu si kooban u sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana cadaalad ay tahay go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan wariyaasha ururka saxaafada s j s waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iridi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya kaas oo u dhacay si cadaalada waxaan leeyahay adoo maasantiinin markasta cadaalada hasareyso maasantiin sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay suure dhaweeye go'aanka maxkamadda aabbaha dhalinweliyaha cabdiwahaab nuur waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankaasi inkastoo dhibaatooyin badan amaba culeysyo ay la soo kulmeen inta dacwaddu ay socotay haddana waxa uu sheegay in maanta uu aad u soo dhaweynayo go'aanka maxkamadda ka soo baxay dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa waana cadaalad maxkamadda waana maasantiin intaasi kadib waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid a hoggaanka ururada saxaafadda u dooda ururadaasi oo tan iyo markii bishii maaja xabsiga loo taxaabay wariye abuuja
garab kiisa istaagwariyaha isla markaan u doodayeen waxaana ururadu ay sheegeen aan ilaahay hoggaanka ururadu in imika go'aanka maxkamaddu ay soo dhaweeyaan isla markaana ay tahay wax lagu farxo way dhamaatay xilligi wariyaha la hantidi jiray way dhamaatay xilligi wariyaha lagu eedeen jiray shabaab way dhamaatay xilligi wariyaha wararka adag ee criticalka qora loo hantidi jiray oo lagu hantidi jiray maxkamad iyo la geeynaayo xitaa hadii maxkamad la geeyo sidaas ugu daba tagi doona qareenaan haysana waxaana maxkamadaha sida maxkamadda military iyaduna aan ognahay oo hubnaa in cadaalad ay sameyn doonto saxaafadda waxa ugu baaqaya isku duubni waxa ugu baaqaya midnimo waxaan ugu baaqaya in shaqadooda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed si kalsooni leh oo bilaa cabsi ah ay u qabsadaan alleena marka ummada Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay gudoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guuleysteen guul oo cadaalad ayna gaareen ogeyn Abuuja wuxuu yahay waxaan ogeyn meesha uu ka yimid wuxuu ka shaqeynayay markan ku celcelinayna dad badan baa lahaa shabaab baad garab siinaysan shabaab baad leedi ruuxana ninkan duntiisa naqana maanta waxaan aqoonsanay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlayne sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay qareenkii u dooday wariyaha maxamed abdullah abuuja intii dacwadu ay socotay qareen dahir carab waxaana uu sheegay in dhankiisa go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu soo dhaweynayo saxna ay tahay in iminka si degdeg ah lagu sii daayo wariyaha abuuja waxaan ugu baaqaynaa cid kasta in saxaafadda xor laga dhigo oo aan la caburin aadan u soo dhaweynaa xukunka maxkamadda oo ay beri uga dhigtay wariye maxamed cabdiwahaab نور أبو جاء سلامان حاجي حمد راجي سومالي كيبل مقدشو محكمة دا قبل كان مرود جيح مقالة دا هرقيسا ايا ما انت شاعيسي انو حبسي غا كسي جوري دونو تدبع عشاء اوكالي اغاسي مها تي في غا استان تي في او لغو حيري دوان مقالة دا هرقيسا عبد الرحمن إبراهيم ايا وركان كسو ديري هرقيسا وحمانتا محكمة دا لهور كان يجنير عبد المنا يوسف محمد واهم الكيلاها شركة دا استان كيبل تي في ومده قاري سلاباتان عشاكو حنا مقالة دا هرقيسا هادا بحري قيساسي وحكا وربحي قرياقان كيو دوده يي يجنير عبد المنا يوسف محمد وحانو شايقين محكمة دا ايدو دا وعشو رومانا وطرتي قرياقان كيو حو حري قاسي عبد المنا نوكو تلمامي من شرع درا qareenka amba kamid qareenada ee engineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidnaa muddooyinka ku dhadhow ee 20 cisho ee waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iideysto aan xaaladiisa imi ka idinka waramo ee Cabdimanaan waxa la xiray sidii la socotaan 17kii bishii July ee muddo ayuu ku xidnaa ee meel kale oo aan runtii aanan garanaynin kadibna waxa loo soo gudbiyay hoggaanka baarista ee oo kiiskiisa imi kana gacanta ku haya sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay maxkamadda waxay ka codsadeen baarayaashii dadkii waday in ay la rumaan gareeyo ay waqti la siiyo maadaama iyaga markaas lagu soo wareejiyay maalinka hor waa la siiyay ilaa hadda saaka haddana la keenay saaka oo 5 bisha tahay baa la keenay ogos ilaa haddana haddana waa la rumaan gareeyay saakana ilaa haddana wax information iyo gungaada iyo waxa lagu haysto iyo cid haysto toono cadi ma jiraan waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u dhisan la ixtiraamo oo qofkii dambi galana sharciga loo raaco la baareeyo sharciga loo raaco dastuurkeenu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xil karin oo xurriyada laga qaadin qofka laba goorunba laga qaadi karaa xurriyada isagoo dambi kula jira faraha oo lagu qabto dambigii markaa faraha kula jira iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato labada midna may dhicin nasiib darro waa la rumaan gareeyay muduuna xidhanyay maadaama markii hore si sharciye xarigiisa loo marin waxaanu codsanaynaa xurriyadiisa in loo celiyo Cabdimanaan waa nin ganacsada ah ma aha nin qof yaani la waayo amba qof xumaan de Soomaaliland ku involved amba ku lugle marka waxaan codsanaynaa in xurriyadiisa loo celiyo kaasina uu yahay ganacsade waanu codsanay markiiba laakiin sharciyan damaanada marka qofka qodobka lagu soo eedeeyay ay cad yiine ay qodobka lagu eedeeyay ee loo haystaaba damaanada la dalban kara oo qodobada qaar damaanad bii la qaaran ma laasi lamaba kala garanayay imi qodobka lagu eedeyn doono inuu damaanad leeyahay inuu damaanad lahayn saa maxkamaddu way ka joogsatay gudoomiye maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan maadaama wali loo soo sameeyay xitaa information laga hayn xitaa gungaad aan laga haynin uu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo wuxuu yiri marka qodobka inuu hubsano lagu eedeeyo ayuu meen damaanad bixineyna taasina wali waa carqabado day qofka inta la hayo waxay hayd in la og yahay qodobku ku eedeysay waxa loo haysto waxayna halkaasina cadeynaysa in aanu la iska xiray iyadoo wax cadeynaba loo haynin Raxmaan Ibraahin Television ka Somali Cable Hargeysa
الله أون حريسي دكتور إيساحا وعبدي أو كشقين إيساي إنك بدا نسخرني أرماها عافيمات كدالك الصومالية أيام ما أنت اللقو آسي عاصمة الصومالية مقدشو عبد الفتاح محل النور قيس أيها كقيب قلي وربيحين توركنا إنه قصو ديري الله أون حريسي وحا خلقا واه دقمدا ديني لي قردو لقو آسي دكتور إيساحا وعبدي أو كميدا نغاتير تواوين دالكين الصومالية ومدك بدا نسخرني كسو شقين إيساي أرماها عافيمات كي إقرقاركا دكتور رئيس حاوي عبدي الله ونحرسته وحال لغوز حسوسته كالنتي ايكا قادتي سمتبعين تبلشيد الصوماليات مركي دقالذي سوكي ايدالك ايكاد عاني اسلام مركازنا ايداد بدن اقاحين دوليات كمقالات المقدشو قارهان ديگان كحاوي عبدي ومركازي كعانتي ايكو هايسي دكتور رئيس امين آدن محمد او اه قبردو ايدا شي دكتور رئيس حاوي عبدي او ورباين تلاح هذا الشي اياك شاكيسي تاريخ ده هو حاوي عبدي إنا لله وإنا إليه راجعون مانتا هويدي هوي صوماليات هيد ويو قرن اهد دل كذي دد كذي وحق قبطي الله انحرشت ودن كان وحبذني وصو قبطي دد كذي نوي اوقين دوني ذن والاق اوقين محانو تحسينا هوي ذي الله انحرشت قف صومالي اهد قف كي كوباد وصومالي قاينو ابستيترق اهد اهد ولي قيد وحي واني جرتي دا عدد كذا وش قاي دل كذا وفقول عركتنا وحيد يجرتي شق هذا وحلو وياه شق هذا كرتي بقول إيه وحيه توي ذي رول رول وحن فير سنة إن هي نول شيء ذي كرتي ذا أنك سعدي ذي إلى هون حريست إلى هون حريست لنا عكلي قار كم بده بلشدي كسر غيب قلي أسكا مرحوم الحاوي عبدي أيها كهالي تاريخ ذي ذا أبتدت كأن تد كذا ما أنت سرع على قرنا قف قار ك قبائل غير هسيان لهنا إلى جنة الفردوس الله كورابي فرك إن شاء الله تعالى وحوي هيا ذا بعد جينا الآن نما في النيل إلى إلكس كل جينا وهذا اللي مننا لكن قف ودنا كم سوى شقي وقت دولت وهاي وقت أم بربر كعبه هو لورا ذيك ولدنا كم تيجي وقت قهرنا قاتيرتي وحوى وهي الرأسية بحكم صبرتي قاتيرتان هو ودنا كيمد وقطور كم تيجي مركا استقبل كبلادر أي كشقة جتي ومقت مركا هرة قاين خالج وحوها مقتها دكفر أوضها قاين خالج عرورته لكن تعنيس كم يكون نادسي استقبل كان بلادر لكن الغفر كم يدهد استقبل كاس إلى دجال ك سبل ورك نودعه أي كشقة نيس دكتورتين الله ونحريسته وكحنا وجيري ماركت أو إمرجنسي أو ذات كورن جيري دي مدي لسويدي ومدو أي ماركت وجيري إمرجنسي هاد دكاتير تيهرة أو جينيكولوجيا أي كم يدهد أو سامالي ووري ما يعني كله مدن واحد بدن أقواتي أو أنت كوا واحد بدن سوق أقواتي هي هذا صار فلا سوى شقيسي مركا وحدي الله الله ونحريسته هي تقف سما فلك عاد وفي عن أو مدب بدن ودن كسامالي إيه ذلك واحد أقواتي قف أن لا بكرين أو هليه يا إيه هي بحالكي إيه كتكتي يروح إيه كتكتينا أو ونعكسنا أنا وحديب أسي هاي أو ولا أسي ولا أولادي إذا أسي ولا دون إن شاء الله تعالى وحال كان يقول تعسينا يا لما أن إيه الكيده أو يقول رئيس السورس آمينة يتدرس صديقة لما أن أنت كلا إيه الكأه إيه أن قف قف كن سجل بقول سجل شئ نلبدي حلقي عجبر الك أو تاريخي مركل فيريو وقت آد وكل عرري وحساس أهد أي دبرك أو أدكتي إن أو أتك إن أدل قادته نبكم ما أنت ما أنت سيارو ما أنت سب حق له بجالي وما تسوى مالياً وحي أهيان ذات كلا عرري أيدي بمرك وحي كسر ويسي أنتي كبد بعد لما شذا أنا يوم معرتي داوين عنوين أي وحقو دفتر أيدو تهب كذا أوجتي تاسنا وتاريخ أي حسس إن شاء الله خصوصاً لأويس هاد قفت لبل لأويس وحي هاد أول حريص بدن وذات كواح بدن وغبتي إلهي وحقو برينا جنة دي ده جنة فردوس جنة رب جنة وغفري هذا واسع عليه أوده وجنة قد قدها جنة أو بدله نحريسته إنه قبته يوح الله وحينه ترى إنه إلهي
oo u naxariisto. Cabdi Fitaax Macal Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib looga furay hoteelka caalamiga ah ee saxafi oo dayactir lagu sameeyey. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe aan idinku wareejiyo. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xariga waxa ay uga jareen hoteelka caalamiga ah ee saxafi kilomitir 4 oo dayactir ballaaran lagu sameeyey. Qaybaha kala duwan ee hoteelka uu ka koobnaa oo burburiyey qaraxii lagu weeray 2018 ayaa si casri ah loo dayactiray. Ganacsata Soomaaliyeed ayaa mar kale u istaagay dib u dhiska Hotel Saxafi International oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee dalka. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda, ganacsato, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn Siyaad Xaashim Maxamed oo ka mid ah malkiilayaasha hoteelka ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay furitaanka hoteelka. Waxaan maartay ku soo dhoweyneynaa macaamiisheena sharafta leh ee aan maanta meeshaan ku casuunay. Waxaana ka rajaynaynaa wax allaale wixii dulduleelaha aan yeelano inay nagala taliyaan annagana aan qaadano taladooda. Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamuud Cali ayaa milkiilayaasha hoteel Saxafi uga mahadceliyey dib u dhiska hoteelka. Ah, maamulka degmada Wadajir, hoteelkan quruxda badan leh ee runtii maalmo badan burbursanaa ee runtii aan arkayo quruxdiisa maanta, marti sharafta badan ee halkan fadhida in dib loo furayo, runtii waxaa farxad ii ah annagoo maamulkii degmada ah uu ku yaalo degmadeenna oo nagala qayb qaadanayo bilicda caasimadda iyo qaasatan degmada Wadajir. Runtii waxaa kaloo sharaf noo ah aan u mahadcelinaynaa inaan mahadcelin u jeedino milkiilayaasha suurto geliyey inay hoteelkan quruxda badan leh ay dib u furaan, ay u dhabar adeegeen burburkii soo gaaray halkan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabayre ayaa sheegay in hoteelka dadka dalxiiska u imaada magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayo, isagoona sheegay in shaqo abuur ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed dib u furista hoteel Saxafi. Waa meelihii loogu talagalay in dadka lagu soo dhoweeyo, waxay abuuray shaqo abuur ay samaynaysaa ganacsatada sharafta badan leh. Waxaan uga mahadcelinaynaa waqtigooda qaaliga iyo lacagtooda ay geliyeen iyo weliba shaqo abuurka iyo dalka waxay u tareen aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta Ilaahay wax siiyey inay hoteelada xaasaskooda iyo caruurtooda inay keenaan si nolosha ay isula arkaan. Noloshu ma ahayn guri kaliya lagu noolaado, mararka qaar waxaa loo baahan yahay in hoteelada lasoo booqdo, caruurta in la casho keeno, in la qado keeno, xaasaska saas oo kaleeto, si ay nolosha caalamka u bartaan ee guryaha kaliya aan loogu jirin. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo dadkeennan qaaliga ah ee shaqadan qabteen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Walaalaha isbahaystay ee ku shirkoobay mas-uuliyiinta ana waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin. Xoolaha agelisena Ilaahay idinka ajirsiiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ayaa sheegay in dib u dayactirka hoteelka ay daliil u tahay in aan marna la quusanin. Ka wada warhayno hoteelkan Saxafi International wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliya ugu caansan. Dhibaato badan baa soo gaartay, Allaah u naxariistay, dad badanna waa ku weynay. Laakiin dib u habeyntiisan iyo quruxdan cusub ee maanta uu la soo baxay hal arrin unbay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay inaan nahay dad aan marnaba quusanaynin, diinta Islaamkuna maba farin in la quusto. Marka waxaan u hambalyeynayaa una mahadcelinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactiray. Waxaan rabaa inaan idaa xasuusiyo in hoteelka iyo dhaqanka hoteelada iyo shaqada ay abuuri karaan hoteelada ay adduunka ka tahay nambar aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa lagu tilmaamaa indastriga soo dhoweynta la yiraahdo ee hoteelku uu ka mid yahay, oo hospitality-ga afka qalaad lagu yiraahdo, inay ka qayb qaadato dhaqaalaha adduunka guud ahaan 1000%. Marka aad fiiriso marka hoteelkan ee hadda dib loo dayactiray, dadka ka shaqayn kara ama hadda muddadii uu xiraa dadka ku shaqada la'aa, runtii waxaa dareemaysaa in shaqo aad iyo aad weyn la qabtay, oo ugu yaraan 200 oo qof hoteelkan ay hadda u soo shaqo tagayso markii hadda sidaan loo dayactiray. Runtii waa ku dhiirigelinaynaa ganacsatada garatay, xilqaantay. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ganacsatada. Haddii mararka qaar ay dhacdo in amniga la adkeyn waayo, in walba gadaal laga kabo oo la kaalmeeyo.
aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waqtiga iska yar darteedna waa idiin mahadcelinayaa waana soo dhaweynaynaa waxaana leenahay allah barakeeyo furitaankiisa ilaahayna dhib dambe uma celiyo cabdirinaaylaawe somali cable muqdisho wasiirka qorsheynta maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa maanta kormeeray goobo loogu talagalay in la dejiyo qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool koonfur galbeed axmed saadiq ayaa warkan inooga soo diray magaalada baydhabo janaay mas-uuliyiin ka socota maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey dhul ku yaala duleedka magaalada baydhabo kaas oo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay deegaanadooda ugana soo barakacay colaado iyo abaaro waa hore ka dhacay deegaanadooda balse hadda iyagu ku sugan gudaha magaalada baydhabo ee ka samaystay kaamam mas-uuliyiintan waxaa horkacayay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya axmed madoobin nunow sidoo kale kormeelka waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada baydhabo taliska ciidamada booliiska gobolka bay iyo mas-uuliyiin kale ugu horeen waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka bay iyo kan degmada baydhabo ayagoona ka hadlay sababaha ku kalifay in xilligan dib u dejin loo sameeyo dadka barakacayaasha ah duqa magaalada hore eetan agaasima waa wasaaradda warsheynta mashruucaanna madyohor hogaamiyay hogeeya dowladda hoose komishinarka taliyaha qeybta dhammaan intiintiin iska qoyti marka sida dadkii u maray in sheegeen mashruuc umayahay mashruuc dareeri oo i d bska iyo noytoy settlement laga soo biyay barwaaqo leero guddoomiyii hore iyo meel dheraay maamul gobol idegmoon ka shaqeynay madyo hore iyo amni kulli dhulkii usugahay meyha dhawaanaha inii oo iom iyo hay-ada ku shaqa lahay wanajeedimeen bilaa wadan oo bilaa yar mashruucana successful ka naqday madyo hor example ahaay meel dheraay gobollada dhan ini oo dhul dadka la siin karo oo walna la suubiyi karo marka iidanka faraxsan iyaka boqan horumarkii la suubiyay meelun kowti madii la kuwaayay dhul duur e binaadan ka dhagadaanahayd geegana meel belid bay dhawo haato meel marka iidana ka faraxsanna hadana may rajeeyaani walal walaa idinku baahdo ka maamul gobol degmo amni waxyaalaha mayrara isumahay gobola dalka soomaaliya inaan kaalnaya hadda la kaalin se isteedada kale hataa muqdisho ka jarta dhulan lawaay isteedkan way ka faa'iidaysaday hay-adona ka faa'iidaysaday in dhul dhiiba arrin muhiim ah yacni mayrara isumahay isteedkan socodan ah maamulka degmadii gobolkana muhiim ah madaxweynaha koonfur galbeed axmed madoobe nunow ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda dib u dejinta dadkan barakacayaasha ah madaxweynaha dowlad goboleedka oo amray in dowladda ay bixiso dhul dhulkaasoo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ah oo ku nool magaalada baydhabo waxaana ka soo jawaabay hay-ada oo garab nagu siinaya ay ugu horreysaayo sidii dadka dib u dejin loogu sameyn lahaa marka dowladdii oo u dhan tahay madaxweynihii amarka soo bixiyey wasaaraddii qorsheynta maamulka gobolka kan degmada laamaha amniga axmed cabdulqaadir yarow axmed saadiq soomaali cable baydhabo guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabayneynaa warkii caalamka ood kala socoteen stuudiyaha tv ga soomaali cable ee magaalada london intaan warkan mid la mid a ku kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo.